السلام عليكم دمان أصحابتا كوحران تنال كينان جيس کا أفريكا سياد مقال والبولة سعطيت سبسكرايب سار سيدو كلا لايك سار ونسي شرقري أصحابتا هدا تدباد والبه المرأيان هايان لقلي دو نامد كميدا فسالدي اي كاكوب نايد لعدادان اي تاريخ دو قرطاي اي تعيل كوچيق عصوبو او نكتاي يقوم يد دمي لايدا هاينا سيداد بان انو باريدون تا هدبا اينو قدها وقن لو قيب تاكوباد اي قصادان تعيل taasoo qaybteeda koowaad aynu u bixinayno jasiiradda cagaaran kun sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii milaadiga ayay sheekadani ka dhacday jasiiradda buudaan oo hadda loo yaqaano ibnu cumar jasiiraddani waxay ku taallaa jiinka webiga dajlah waxayna ku dhereersan tahay dhul ballaaran oo u dhexeeya taagaga iyo golayaasha doogga ah ee waqooyiga ciraaq magaca jasiiraddana waxa uu baarka sare kaga jiraa deegaanada kurdidu degto jasiiraddan inteeda badan quruxda iyo qaayaha dabiiciga ah waxay ka heshay sad ashqaraar leh oo waafi ah waxaa qaybaheeda kale xirmeeya beero dabiici ah oo quruxdooda lala amakaagayo dhalaalna no u sii kordhiyey biriqa biyaha webiga dejla jasiiraddan bilicdeeda waxaa sii bilay buuraheeda dhaadheer ee samada la deriska ah waa buuro ay jasiiraddu dherarkooda kula tartanto buuraha dhaadheer ee dunida kale doogga ka iyo cagaarka buurahani waxay hareeraha jasiiradda dhigeen haybad kasta oo ay quruxda iyo qaayuhu lahaayeen xiligii hoggaamiyihii jasiiradda <muchas> al amiir seyn aladdiin xilligii hogaamiyaha iyo wixii ka dambeeyeyba iyo ilaa bartamihii boqortooyadii cusmaaniyadda waxay dhulalka kurdidu u qaybsanaayeen maamulo yaryar mid kastoo iyaga ka midana waxaa ka telin jiray hogaamiyo awood iyo ku habboonaan maamul isku darsaday amiir sayn addiin waxa uu ku habboonaanshaha hoggaamineed u dheeraa hodantinimada hanasho maamul iyo awood si weyn uga muuqatay waxaase yaab lahayd in awoodiisa iyo hodantinimadiisu aanay ka hor joogsan kasbashada qalbiyada shacabkiisa aad bay u jeclaayeen waana sababta keentay in magiciisa haybadiisa iyo xurmada loo hayaba aysan jasiiraddiisa uun ku koobnayn ee laga aqoonsaday dhammaan dhulalka kurdida iyo maamuladooda qasriga hoggaamiyaha seen addiin ee quruxda badani ma ahayn mid la mid ah qasriyada maamulada kale ee iyaguna qorxoon wuxuu ahaa mucjiso fanki farshaxankii iyo hal abuurnimadii jirtay lagu dhameeyey dhaqaalaha lagu bixiyey qurxintiisa dhalaalintiisa iyo dhismihiisaba aanay qiyaas lahayn muuqiisa ashqaraarka leh oo keliya ayaa laga garan kareeyey in adduun badani ku baxay gudihiisa goglo iyo alaabo qurxoon oo keliya lama dhigine waxaa dhalaal iyo if ugu deeqayey madxafyo la isugu keenay waxyaabo mar la arag ah alaabooyin kalagagedisan oo amakaag leh iyo jowharado dhif ah oo qaali ku fadhiyey qasriga daaradihiisa iyo barandooyinkiisa waxay la circirayeen tobannaan gaashaantimooyin ah oo hareeraha kasriga isku dhaafdhaafayey gudihiisana waxay u beddeli jireen jawi sixir ah oo qurux iyo roob lasoo dhac miidran ah balse ayadda iyo astaanta ugu weyn oo quruxda qasrigaasi ma ahayn keli ah mid ku soo burqanaysay hablahaas quruxda badan waxaa jirtay sir kale oo ay la gaar ahaayeen laba luul oo sartaas alla ku abuuray quruxda labada luul la keliyoobeen waxa uu alla ka dhigay tusaale sare oo quruxdu leedahay gurigaas iyo jasiiradda buudana ay la gaar yihiin waxa ay astaan dhammaystiran u ahaayeen muuqaalka ugu sarreeya ee ay sixirka iyo fidnada quruxda rabaaniga ahi leedahay waxaad mooddaa in abuurta alleh ee farshaxankeedu ebyoon yahay ay u dhammaystirnayd labadaas gabdhood qurux iyo bilic aysan cidila wadaagin si ay fanaanada farshaxanlayda hal abuurada iyo farsamo yaqaanaduba u garwaaqsadaan in qurux oo dhammi abuurtaas <muchas> oo qura tahay oo dhabna u ogaadaan in dhagax qorista fanka xardhitaankiisa iyo sancada waxyaabaha birqa aysan quruxdu ahayn farqiga u dhexeeya waa in biliicda hablahani uu qalbiga la wareerayo oo la dheelmanayo laabtuna ay la amakaagayso sancooyinkan la hal abuurayana ay leeyihiin qurux ishaxada oo dhalaalkeeda ku soo jiita quruxu qalbigu la guurayo iyo mid araggu la caraabayo ma sinnaan karaan farqiga weyn ee u dhaxeeya cidima baabi'in karto labadan gabdhood waxa ay la dhasheen amir sayn addiin midda labadooda weyn oo markaa afari labaatan jir ahayd waxaa la ohan jiray city midabkeedu waxa uu u dhexeeyey caddaan dhalaal ah iyo mariin qurux badan xubin kasta oo jirkeeda ka mid ahi waxay gaar la ahayd qurux ku kooban iyada jidkeeda oo dhammina waxa uu ahaa mid uu bilay isugeynta quruxda xubnaheedu sidii in lagu indhasarcaadinayo ayay hadba si kuugu muuqanaysaa gabadha kale magaceeda waxa uu ahaa sayn keligeed ayaaba caddayn ugu filnayd in quruxda dhabta ahi cidda samaysa ay tahay ilaahay waxa ay lahayd qurux lagu fidnoobayo ishu aanay dhanna uga jeesanayn oo quruxda walaasheedna baabah ka dhigaysa marka teeda loo eego dhexdeedu madag joogeedu siman yahay oo bari iyo buruuri aysan fool xumayn bay ahayd sare joogeeda suurad yaab leh ayuu ahaa caddaankeeda dhalaalka ah waxaa sii bilay gaduudka uu soo saarayo hulaca midabkeedu laba indhood oo bu'doodu aad u madowdahay intooda kalena ay aad u caddahay ayay lahayd allah ayaa ku mannaystay quruxoo dhan soo jiidasho iyo dhimrin kuwoodii ugu sarreeyey ee aan hadal lagu koobi karayn midabkeedu ma ahayn mid dahabi ah balse tinteeda aadka u madow ayaa wejigeeda isku gadaamaysay sidii ooga waabari oo kale ah astaamaha wejigeedu si xeldheer ayay isu qaybinayeen gaduudka bishmaheedana waxaad moodaysaa inuu ku milmay casaanka hulaca ah ee labadeeda kooda cadaankeeda dhalaalka ahina uu yahay kan isku milay waxa ay lahayd midab qalbiga diloonayo miyirka iyo caqliguna la doorsoomayaan sayn waxaasoo quruxa waxa u dheeraa qofnimo ay ruuxdeedu aad u dabacsan tahay oo dhiiggeeduna aad u qabow yahay marka la isugu geeyo dadnimadeeda iyo bilicdeedana waxa ay ahayd tusaale loo qaato quruxda dabacsanida iyo dulqaadka ugu sarreeya ee jiri karaa labada gobdhood waxay ahaayeen jawharado qaabkoodu ku jiro gurigooda ku qorsoon oo badi aysan indhuhu qaban jirin balse arrintaasi kama hor joogsan in la aqoonsado quruxdoodana laga dhigto tusaale iyo qiyaas lagu halqabsado daafaha jasiiradda iyo dhulka kurdidana badidii si isku mid ah ayay caan uga noqdaan waxaa aad la yaab u ahaa in labadaas gabdhood ee quruxdoodu halkaa joogtay ee lagu uumay qasriga amiirka ee ahaa labada ubax ee ugu qaayaha badan ee ku nool barxadaha qasrigiisa inay noqdaan kuwo la xijaabo aanay dadku arki jirin balse shacabka kurdida ah guud ahaan iyo gaar ahaanba ku wado da madaxda ahi waa dad masayr badan wax yar oo daruuri ah mooyaane aan oggolayn in ragga iyo dumarku isu dhowaadaan waxaa intaa uu heliyey in walaalkood amiir seyn addiin uu lahaa masayr iyo qiiro aada u sii sarraysay waxaa amiirka kiirada masayrku ku sii hulcinayey quruxda ay walaalihiis la gaarka yihiin oo iyaga quruxdooda caanka ka dhigtay sababna u noqotay in jasiiradda daafaheeda iyo gobollada kale ba laga yaqaano masayrkani waa midka sababta uu ahaa in badi dadka ay gaadhay xogta qasrigaasi ay dhegaysigiisa akhbaartiisa oo qura kaga kaftoomaan oo daawasho tegidiisa waay noo toddobaadka dambe iyo ciidda guga iyo qisadii oo aynu gudaha u sii gallo fadlan bskrbe sr